waxaan arkay shalay tamalaha laba xisbiga isku raacay qodobo qodobka isku raacay waxaa in doorashadan iminka soo socota uu qabto golahan wakiilada ee jira intaa kadibna laba xubnood sidii loogu kordhin lahaa iyo dariiq iyo sharcidi loogu kordhin lahaa laisla baadi doono runtii waxaan qabaa doorashadii madaxtooyadu waa dhammaatay xildhibaano waxaa la dooranayaa xildhibaanadu degaanay ka soconayaa maaha wax xisbi ku salaysan waa wax shaksiga xildhibaanada 28 xildhibaana soo baxaya oo markaad eegto dalka guud ahaan 246 xildhibaan ayaa iska soo sharaxaya kuwaasay ku salaysan tahay sidii ay u shaqeysaan usoo baxayaan wax xisbi ku xidhan maaha waa xisbigu waa shaksiyaad ku soo sharaxo markaa ma arka sabab loogu dhego golahan iminka joogay doorashooyinku inuu tago iyo inuu joogo wax muhiim oo laysku qabto maha waxaa ka muhiimsan jiritaanka somalilan iyo doorashadeena iyo dimuqraadiyadeenoo socota runtii dee aragtiyaana dee laga kala bixiya waxaalaba qolooyin baa dee aragtiya gaara ka bixinaya oo malaha waxa loo jeedaa un dee qoladan commissionka iminka joogta unbaa loo jeedaa looma jeedo waayo haddii dee doorashadii madaxtooyadu way dhammaatay xisbiga mucaaridka wadanina wuu aqbalay natiijadii ka soo baxday markaa tan dambena in dee xisbiya maaha waa shaksiyaad baa la dooranayaa inaan dalku carqalad aanu gelin oo constitutional crisisna aanu abuurno xisbiyadu ka heshiyaan doorashada in la qabto nimankaned waqtigooda dhammaystaan markaa shalaynad isla arkay laba xisbi baa isku raaca inay doorashada qabtaan markaa bal waynu eegi doonaa xisbiga kalena mowqifkiisii uu caddeeyey laakiin dee ayaamaha soo socda inu dhowri doonaa